TV-ga caalamiga ah Star TV ayaa saaka u qalab qaatay in uu war ka helo xaaladda nololeed ee xaafadda Cali Xuseen oo ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Burco. Xaafadaasi oo ay ku nool yihiin dad ka jilicsan oo qaarkood ay ka baxeen xoolahi ay la saameysay abaartii sal dheeratay oo kuwan qaar ka mid ah dadka xaafadaasi ku nool oo ka diiriyay xaaladooda nololeed. Xooluhu ay ka baxeen markaas waxa laalay wax caawimahor na soo gaaray haba yaraatay maba jirto dad ay aad iyo aad umtay baa haysay oo halkaas xaafad Cali Xuseen wuu joogay yaa waxaanu ka soo hayaanay miy markaan xoolii naga dhamaadeen ee wax laalay wax xoolii nooga hadhin may jirin markay dadna ay naga baxeen xoolii waanu soo gurno bartaanu iska nimi aad waxaan u baahan ka codsan hay'adaha inay na soo caawiyaan dadka halkan ka muuqda waxa weeye dadka barakayaasha ah ee xoolihii ka soo baxeen caydhoobay haddii ay caydhoobeenna waxa ay u baahan yihiin inay hay'adaha samafalka iyo maxay haytooyiin inay u soo gurmadaan oo ilaahay subxaana wa tacaala ay magaranaysaa ay soo gaarsiiyaan wixii awoodooda ah iyo maxay haytay cid kasta oo arkaysaaba halkan ay uga muuqato maxay tahay qorshaha ka muuqda ayaan ka codsanaynaa dadka kan xoolihii way ka baxeen aad bay u tabcaansan yihiin dadkaasi waxay u baahan yihiin taa kula aad iyo aad u fara badan bay u baahan yihiin iyagoo dadka halkaa kaaga muuqda ay ka tirsan yihiin xaafadda Cali Xuseen ay ka tirsan yihiin barakacay oo miyi ka soo barakacay adhiyahooda inay shansha neef ka hadheen maxay tahay islaanta iyo odayga halkaa jooga labadaba tabcaanka yihiin suuliga ku sii jira markaa xaaladoodu way iska baraka badan tahay dadna dursaaruun bay ku yihiin markaa maxay haytay de waxa la wax meesha ay ka qabtaan ma jiraan waa dadkaasu masaakiinta halkaa iska yimaada iska jooga markaa wixii alle noo dhiibaa unbaan mar badde afka u gelinay dhanka kale gudoomiyaha xaafadda Cali Xuseen oo Star TV wax ka weydiiyey xaaladda xaafadani ayaa waxa uu yiri aniga magacay waxa weeye waa Ismaaciil Xaaji Saleeban Cali ahna gudoomiyaha xaafadda Cali Xuseen halka waxaan kaga warbixinayaa xaaladda ay ku sugan tahay xaafaddan Cali Xuseen xaafaddaasoo ah dad danyara oo ADB-ya oo la dejiyey 2013-kii 2003-dii baa la dejiyey Cali Xuseen libiga waxaa deganaa dadka ugu danta yar noloshooda aada hooseyso dunuufihii abaarahana waxay dul keeneen dad badan oo ay abaartii wixii ay haysteen ka saartay sidaa daraaddeed waxa weeye waxaa ka jira dunuuf nololeed oo aada u adag baa ka jirta dadkaas waxa weeye waa dad aan totally wax dhinacnaba waxba ka qaadan aada caalamiga kalena wax soo gaarsiin waxay u baahan yihiin gurmad bini aadanimo ay u baahan yihiin dadkaasu in lala soo gaaro gurmad bini aadanimo in la soo gaaro inta ay marka laga rabo inta ay walfishan ay raashiga siisay oo ay ka warbixiyaan xaaladooda seega warhayaan adeegyada caafimaadka imika waxaanu galay xilli roobaadkii adeegyada caafimaadka maalee si MCH meeshan male dadka tirada aligina waa ku nool yahay waxaanu intay aan cid kastay qusayso qaybta caafimaadka wasaaradda caafimaadka hay'adaha caalamiga iyo cid kastay qusayso waxaanu ka codsanaynaa in naloo sameeyo goob caafimaad oo ku filan dadkan iyo adeeg caafimaad oo dadkan ku filan loo sameeyo oo loo sameeyo MCH lana keeno dawooyinkii cid kasta waxaan ku codsanaynaa ay qusayso qaybta caafimaadka wasiirka caafimaadka Mr. Cagle Toose waxaan ku codsanaynaa inuu dadka waa ka war hayaa inuu xaqiiqada soo taabto degii roobaadkan waa galay waxaan u baahanahay adeegyada caafimaad adeegyada bulshada oo dhan way aad bay u liitaan kuwa shaqeynayana aad bay u liitaan biyaha xaafadda way ballaaran tahay qayb heshaana waa jirtaa qayb aan helina waa jirtaa Yaasir Cabdulaahi Kaahin telefishinka caalamiga Star TV Burco.